بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلهم في الأخير تشرفت لين رابط هذه هكذا وضع سومالي ماي تي في سومالي ماي تي في ويسنين قبرتين سعدون عمرنتون هودها سنجل الأخير سومالي ماي تي في ماي باخ قاعدة دون با وليالي إيدن بدن وانا مالايا ونتي سنجل دون كره دون تن هدي إلى رب ماي باكو ميدها با سيدي سنجل درير تنبا بلي بركي سنايتي يهني فودها نوصارن أو حلقي نبي صلى الله عليه وسلم أسد الله شديس أولن دبال دون هدي إلى رب استوديو أنا سومالي ماي تي في ماي با أني باق ذيبا مرتين كأحبا علماء كدريرتا مدرسة نور الإيمان أو رنتي أنا ملايا وانتي سنجدي ذا كساسا أو أنا هكذا وايدو أنا سومالي ماي تي في أنا كبر بعيد أنا فلقة دلشة النبي عليه الصلاة والسلام قرط أمنت الله قبض دهنا إيوه ميل قبض دهنا بهدي إلى رب هدي أن إذن شجع دتك أن علماء ذا إلى فريدة عاوة een madrasada nur al iman nooga timid waxa dhinacayga midita fadhiya sheekh abd nasir sheekh ali sheekh ahmed raade sheekh abd nasir sheekh ahmed iyo sheekh mohammed abdi afiya oo si fiican uga garanaysan dhankaas kale waxa ka xiga sheekh abd nur geele dhinkan kale waxa asagana ila fadhiya haaji nur sofe iyo mohammed qadir iyo abdu qadir iyo sheekh saciid macalin runtii dhamaantiin waxa idin leeyahay ku soo dhawaada somali my tv ala al mustafa wa salaam as-salatu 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 ala al mustafa wa salaam الصلاة على المصطفى والسلام على أحمد بالغرام وامدحوا النصر في المجتبى والنظام اذكروا ربكم قاعدا والقيام الصلاة على المصطفى والسلام الصلاة على المصطفى والسلام الصلاة على المصطفى والسلام تحية سوى ذكر محيي العظام تطمئن القلوب بذكر السلام اسمعوا بعد الذام مدح خير لنا الصلاة على المصطفى والسلام الصلاة على المصطفى والسلام الصلاة على المصطفى والسلام een waxa hagaag sidaan hore baydin ku sheegay een waxa fooda inagu soo haysa een xilligi een dhalashada nabigeena sallallahu alayhi wa sallam oo bisha soo socota la qaban doona hadii ay bayraado een runtii waxaan ay la joogaasan hore baydin ku sheegay een culimo faro badan oo ka timid madrasada nurul iiman markii ugu horeysa intaanan u gudagalin dhinacii een muhaadaroyinkii kale ama een su'aalihii iyo waliba een harakaadkii kale aanan maartay akhyaarta caawa halkan ay isugu yimaadeen intaysan u sameyn aan ka codsano sheekh abd nasir sheekh ahmed inuu inooga faafaahiyo een fadliga een dhalashada nabigeena sallallahu alayhi wa sallam waxa ku saabsan ku soo dhawaa sheekh bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله واصحابه وبعد فقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو اصدق القائلين ولقد وصينا الذين اوتوا الكتاب من قبلكم واياكم ان اتقوا الله وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن أو كما قال إخوة الأعزاء الكرام سيدا ودوري هراء الشيغي بوحا ويا وحا كتيرنا أما نغس ودا نغس هايسا بشي بركاي سنيد المقالية ربيع الأول وأه بالشي ورشي نبي محمد عليه الصلاة والسلام إلهي وكونك أصو ظاهريي waxaan insha Allahu la qaban doonaa sidii aad sanawaadkii hore oo nooga barateen oo culimada diinka iyo dadka maaragtay madrasada nurul iiman ku xiran iyo dadka magaalada Minneapolis ku dhaqan in badan oo kamida aa la dhigi doonaa mawlidkii calayhi nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha mawlid markii ay bilato insha Allahu adugu taariikh dhexdeeda ku jirta ayaa la dhigi doonaa
waxa sababta loo dhigayaana waxa weeye sida ay dad badan oo islaam ah iyagu aan aqoonsanahay mawlidka nabiga kaleey salaatu wasalaam marka in la muujiyo farax iyo surur iyo tasadduq iyo taaruf waa shay qurbi ah ilaahay aayada quraanka hadda akhriyay wuxuu ku yiri walaqad wasayna ladina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an taqullah waxa weeye taqwadu waa wax ilaahay nagu adoonsaday ee ummadii hore oo naga horeeyayna sidoo kale ilaahay uu ku adoonsaday waana shayga ilaahay loogu dhawaado laguna mutaysto wax wanaagsan inuu kuma agaal mariyo mawlidka rasuulka la dhigana waxan qabnaa inay tahay shay taqwa oo qurbi ah ilaahay loogu dhawaado waa hagaag runtii waxaan filayaa sheekh abdi nasir ee khair allah siiyo inuu ino faafahay ee dhinkana waxaan galeynaa dhinacii su'aalaha ee aan ku horeysiyo ee maxamed abdi caafi oo aad garanaysaan sheekh abdi caafi ee xaflad farabadan ayaa soo qabateen oo ku saabsan dhalashada nabigeena sallallahu alayhi wa sallam mar walba la qabto ee madrasada nurul iimaan ee marka goorma la qaban doona dad baan ogeyn haatan oo na daawanaya ee goorma la qaban doona xafladaasi horta liban waa mahadsan tahay xafladda waxa la qabanayaa bisha february ama bisha labaad maalinka ay 19 ka tahay oo sabti ah taariikhduna waa 19 maalinku waa sabti bishu waa bisha labaad waxayna bilaabanaysaa xafladda kowda duurnimo waa gartay marka xagee lagu qaban doonaa marka waxaa lagu qabanayaa hoolka shirarka oo ku yaala dhaanta Minneapolis oo loo yaqaan confession center commission taa lagu qaban doonaa waan gartay waxaan la qaban doonaa xafladda bisha labaad 19ka bishan sanadkan aan ku jirno 19ka runtii xafladdu intee in lagayay socon doontaa marka aad u maraysaa sheekh Cabdinaasir xafladdu waxay bilaabanaysaa sheekh Cabdimaxamed buu u sheegay kowda duhurnimo waxayna soconaysaa ilaa iyo 9 saac ilaa laga gaaro waqtiga loo yaqaan maaragta galabtii 9 saac hadda asar ka 9 PM asar markii kadib oo dhamaan doonta waa gartay marka daawadayaasha idan daawanaya Somali My TV idan ka daawanaya marka runtii xaflado fada badan ayaa soo qabateen xafladdan oo haatan horeba ugu sameeyseen convention centerka marka maxaad u maleysaan inaad soo kordhin kartaan xafladii kale ay kaga duwanaan doonta ay daawadayaashu ogaan karaan marka awalan xafladii aan soo qabanay waxay ugu duwanaanaysaa maadaaba mar walba aan wax soo qabato waxa ka sii bedelaysa xafladdan marka xafladii hore to qaaliman dad yar moogay waxa imaan jiray ama ka hadli jiray dadkeena Soomaaliya muslimiinta hada laakiin xafladdan waxaan ku marti qaadnay dad badan oo dadka Mareykanka u dhashay waxa ka soo qayb gali doona speaker luqadda Mareykanka ku hadla u dhashay caalimin oo luqadda Carabiga ku hadla marka taas ayaa xafladii hore ay uga bedelantaa waxyaalo badan uga bedelantaa laakiin midda koowaad rabaa dadka inaan xasuusiyo dad badan oo da'yar aan luqadii fahmi karin ama wadanka ku dhashay in luqadda ay ku hadlaan ah luqad ingiriiska mashaaikh hadasha ay ka soo qayb galayaan oo wadamo kala duwan xataa Yemen ay ka mid tahay mashaaikhatiin ay ka soo qayb galayaan ayaa waxyaalo ku soo kordhin ka mid ah waa gartay marka xafladaha runtii lagu qabto convention centerka badanaa waxa ay socdaan saacado dhaadheer ayay socdaan dadka badanaa sida maaragtay masaajidada ay u sameeyaan muxaadarooyinka iyo kuwa ku saabsan marka maxaa lagu soo qaadi doonaa ma muxaadaro kaliya ay noqon doonta dadku markay dhahaan dhalashada nabigeena waxaa laga yaabaa waagii Soomaaliya la joogay waxaa la sameyn jiray waa la dikrin jiray dikriga jira muxaadaro ayaa jirtay marka dadku say u ogaadaan marka maxay dadku maragta ay filayaan halkaasi ay ugu iman doonaan hadii ay ilaado aad baa mahadsantahay waa su'aal aad u qiimo badan meesha maadaama annagu aan jirno wadan qurba ah dadkeena meesha ku dhashan ay yihiin dad aad iyo aad aan taariikhda Soomaaliya iyo midda nabigaba aan la soconin waxa qorshahanu yahay awalan horta dadka aan la socon xaaladda in lala socosiyo nabiga la baro salaatu rabbi wasalaamu calayhi pointiga ugu weyn oo xafladda la qabanayo waa in aan dadka barno nabiga qadarkiisa iyo wuxuu ahaa si loo helo in lagu deedo ilaa qof aad aqoon kuma deeyi kartid kabacdi marka waxyaalo kala duwan waxaan ku soo bandhigi doonaa insha allahu tacaala su'aalo dadka looga jawaabo wixii su'aal ka qaba ama hawshaas ama halka hawl kale oo diiniya in ciyaal yaryar oo arday ah oo lasoo baray anaashiidii ashaabu rasuulillahi markay kusoo dhaweynayeen xilligu uu joogay madiina oo kale markuu nabigu makka ka haajiray anaashiidii lagu soo dhaweeyo kaleeto arda qaadaysa dadka la maqashiyo in ilmihii lagu farax geliyo nabigooda la jeclaysiyo la baro si ay ugu deedaan ilmihiina waxa la ogsoonyahay wax yaqaanaan cayaartooyga ninka ugu caansan way yaqaanaan dagaalyahanadan ku caansan way yaqaanaan madaxweynayaasha adduunka in badan ay ka yaqaanaan khaasatan waddanka aad joogno laakiin badankoodu garan ma hayaan nabiga inaanu barno nabiga iyo qadarkiisa iyo inaan jacaylka aan ku beerno waxyaalahaas soo bandhigi doona insha Allah taala
وقستي إن مركز دنكي دلنيار واحد السديد وكله حركة حركة أت إن مركز دير جاز ينما ملكين دنا السديد لوس وحسوسيو إن سامالي وكله إن شاء الله تعالى آدي أدواء قشين وجوجي تولك هنا ما شاء الله وهجاك وحنفلا يا ناس في عنا دوجه هشين هدبا داود ياش سامالي ماي تي في هيلو بينا بشن فبراير نقفود نوصل هايسا وحنا قد ما بنوم علينا يا إن وحير إن بشاسي سقالي طبعا كذا إن ومالين معركة سبتية convention center ka adoo garanaysan ayaa halkaas la soo iman doonaa dii ee bayraado ka soo qaybgal dhalashadii nabiga nabi sallallahu alayhi wa sallam oo halkaas ay soo iman doonaan culimo fara badan sida een ciimada maaragtay masjidul nur nur madrasada nur iman ayna la joogaan bay ino sheegeen een isla habeenkaasina barnaamijkaasi si toos ah waxaad uga daawan kartaan hadii ee bayraado Somali My TV een aad kaga soo deen doona hadii ee bayraado iyo waliba website-yada kale een sida een somalimytv.net oo si live ah hadii aadan soo bixi karin guriga adoo jooga ama meel walba aad joogtid aad ka daawan doontid hadii ay bayraado ان عيومدا ان runtii dad fara badan ayaa dhinacan ay ga fadhiya oo ayaguna ma aragtay ay rabaan inay barnaamijka ogeysiiskan qala qayb galaan ee idinku in maxyaalaha aad ku soo dalagashaan in maxay noqon kartaan isleedihiin maanta digriga ama in maxaa u maleysan waxyaalaha ku soo talagalna waxa weey madaxiga rasuulka faagartay ilaan taadna faagartay okay in marka in daawadayaasha idan daawanaysa in bal in say u maqlaan بل وحير هدي بينا الصلاة على المصطفى والسلام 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 على أحمد بالغرام وامدحوا نصر بي المجتبى والنظام اذكروا ربكم قاعدا والقيام الصلاة على المصطفى والسلام الصلاة على المصطفى والسلام الصلاة على المصطفى والسلام حياة سوى ذكر محي العظام تطمئن القلوب بذكر السلام اسمعوا بعد ذا مدح خير لنا الصلاة على المصطفى والسلام الصلاة على المصطفى والسلام الصلاة على المصطفى والسلام الفخر قوال وسنا والفخام موسم العرفات وعيد المقام أسوة للهدى أصل السامي وحام الصلاة على المصطفى والسلام الصلاة على المصطفى والسلام الصلاة على المصطفى والسلام من له منبر للسلام من له مولدان من بضاح الحرام
من رقى حضرتان غيره لا يرى الصلاة على المصطفى والسلام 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 صل وسلم وزد وبارك عليه صلى الله وسلم عليه وهجاك وحن في ليادة وضي أشقي ما هي قيها مدن إن أتكوا ذا هشين سلجاسي أي دتك كوا ذا سليرين نبي جينا صلى الله عليه وسلم يا هذا الناس يا قادة ينبا وحن في ليا إن أت مال أنت فبراير سقالي طبعا كذا أي معرفة سفي عن هذا ويب بوكس عندهن تان هدي إيه بيد هذا يوم محاضرين إيوه ولي بعنشي دوين هالكاسي لقو صوص مين دون هذا بها إلوبين مال أنت سي فرنتجير كاك أنت أتكوا علامة سيد كلاندر كوجو دكان een ka soo qayb gal een xafladaasi lagu qaban doono dhalashada nabigeena sallallahu alayhi wasallam February 19keed waa maalin sabti ah walaw baan filayo weedarkana inuu maalintaasi uusan baraf lahayn hadii eebay yiraahdo waa maalin dhalashada nabigeena laga yaabo inuusan baraf banoodo in een maaragtay weedar fiican aan iska haysano baarkimadana iska fiicayn hadii eebay yiraahdo bal aan ku laabto een ciimada een sida maaragtay maxamed abdi aafi een waxa la qabta xaflada saas oo kala ah een muhaadareen baa la sameeyaa een convention ka dilo qabto jaaliyadu waxay badanaa isweydiyaan convention ka lacag baa lagu galaayo een saas baa jirta waxyaalaha marka inooga waran dhanka lacagta dadka ma lacag baa aan ka rabnaa een iimaan doona mise een maxaad ugu talagashay aad baa maahsan tahay intaan jawaabta u gudbin waxaan ka hormarsado awalan horta waxaan ku marti qaadanay xaflada qof walba oo ka soo qayb gali kara waxaan ku marti qaadanay dhamaad dadka ku nool United States khaasna gobolka deganahay gaar ahaan labada magaalada mataanaha mid aan joognay symbol marka xafladu waxay u furantahay qof kasta oo muslim ah oo jecel nabiga sallallahu alayhi wa sallam oo doonaya inuu aqoon dheeraad ka kororsado dhanka nabiga sallallahu alayhi wa sallam iyo nabiga wax qabadkiisi siiradiisi maxabada nabiga waxa lagu samaynay doono hadaan soo laabto dhanka lacagta xafladu waa lacag laan waxa qarashkeedii bixiyay dad jecel nabiga sallallahu alayhi wa sallam oo raba maalinta qiyaamada markii ilaahay hortagaan inay yiraahdaan ilaahay rabbi iyo rasuulki aan noo soo dirtay jacaylkiisa ayaa waxaan ku bixinay anoo doonahaya dadka in la baro nabigaaga jacaylkiisa qof hadaan la qoon raaci karee ayaan qarashkan ku bixiyay in aan uga qayb qaato dadkaas nabiga si loo bari lahaa marka xafladu waa lacag la'aan cid kasta nabiga u furan tahay waliba waxaan rabaa kare dadkan u sii sheego in aan qabanay qol ama room daycare ah dadkii ilmaha hayn lahaan aan u qabanay qofkii ilmaha aan haysanin ama ilmaha waxaan ku wadaa wax haysta uga soo aan haysanin inuu ilmihiisa soo qaato inoo keeno khayrkiisana u dhageysto ilmahaana intaas looga taxadaro oo loo hayo xafladu ay socoto waxa kale toona dadkan u sheegno in saacadaha ay furantahay laga bilaabo kooda maalinkaas ilaa ay ka dhamaanayso qof walba oo su'aal qaba oo arintaas wax waswaas uga jiraan in culuma caalimeen oo caamilin ay ka qancinayaan marka xataa qofkii raba in lagu soo dhaweeyo ama kelimad uu ka yiraahdo ama ka qayb qaato in uu aad looga qancinayo hataa hadii waa la ogyahay Soomaali baanahay wax yar meedo ka jira ka soo qayb gal nana weydii su'aashaad doonaysa laga qanciyo taleefannada meeshaas ku qoran baan agalaysu xariir kartaa wax kale oo dheeraada akhbaar dheeraada sawilati salli ala la habib muhammad rahmatil mu'minin wal mu'minati rabbi salli ala al habib muhammad رحمة المؤمنين والمؤمنات رحمة المؤمنين والمؤمنات رحمة المؤمنين والمؤمنات اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله وسلم عليه وعلى وهجاك داود يا شقيمة هي قاية مدن وحن سوغرني وحن في ليا إن سفي عنا دوجهشان قبل جب داسي أي هيد سلي قاسي لقادة يكو سلي قا إيفن نبي جينا صلى الله عليه وسلم هذا به يعني لوبين February لبدا هذا February سقالي طبعا كذا يعني رهدي إن Saturday مالين تاي تهاي أنت وحي فافهين ليراد عربتنا واحد كلاس وحريري كرتا تلفن كشاشدة كقرن أولي هاي مدرسة من نور الإيمان هدي إيه بير هذا أيجا أيه كاجي جواب يا وحي سؤال يوليبا واحد هدي عاد هري واحد وكين لهت تطبع لغي يا باي إن أنا أيجو لفتر كود واحد صدق يستان ورشين أي ماشة كينان
وحيس أوران كله بنت هذا الصوح القامين لا صوح رير مدرسة داسي هدي أبي يراه ده سي أي معركة واحد والباء كوجشة كان ولو با أي ده هراء وبحيان إن ماشى سي إن كده ده دنا لقيا با إن أي معركة حولها سي كلنا أي قبطان هدي أبي يراه ده هذا بقى عرور هذا وده تدنا عرور هذا هراء وصو كحيسه ليكير أيا لغوها يا المهنة مال يا لغوها هذه ونا ساد وفائدة استهدية بير هذا وحنا يا هاي جب جبدي برنامج كي أيام نسوق عنه برنامج كوه حمانتا أن كسوق هذا ناي أو أي قلصة قب قلي إن مدرسة النور الإيمان أو معركة عيمة إذا كسوعته ودن سيد عدو جدا لنا عيد ذا يوضع فريان أيام وحنا يا هاي الآن بدو مهسنتين سيد شرفت له هذه نوصل قب قشين هدية بير هذا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلهم في الأخير تشرفت لنا بتحديها كواد سومالي ماي تي في نتورك سومالي ماي تي في أيضاً قبرتين سعدان ومنتنا بسنجلا أخيرك سومالي ماي تي في ماي با هسينكو كحريري هينبا مينيابوليس سكول بورد ممبر أو رنتي لكداري أي dadkii oo ku guuleysay doorashada school board markaga mayba ka jareeyba nankiin gore oo Soomaali ah oo leeyahay Hussein Samatar iyo meelumna ka dhaari iyo dad kale oo meelaysay qayb galay la ka dhaariyay anoo ay liibaan Hussein yamayba jareeybaantii nasiin gabagabay barnaamijkaas oo dhon oo meelaysay asan galay I'm very happy actually to announce the next person who will come forth, which will be the last board member to join us. Hussein Samatar, who's going to bring with him Dennis Shapiro. I almost said Denny, I don't know. Dennis Shapiro? Yeah. I, Hussein Samatar. I, Hussein Samatar. Do affirm that I will support. Do I affirm that I will support the Constitution of the United States of America. The Constitution of the United States of America. Okay. And of the state of Minnesota. And the state of Minnesota. And that I will follow faithfully. Faithfully. And I will and that I will faithfully perform the duties of the office and perform the duties of the office which I now assume as director of education mm-hmm. special school district number one to the best of my judgment and abilities, so help me God. Thank you so much. And actually, we just swore in. Congratulations. I will be speaking tonight three languages. First, I will start with Somali, then I will go Spanish, then last will be, and the least will be English. Habeen wanaagsan, marka ugu horeysa dadka afka Soomaali ku hadlaya 114kii waa mahadsantihiin. Districtiga aan degannahay, gobolka aan ka tirsannahay, waa magaaladiinni, waa gobolkiinni. Waxaan ahay qofkii ugu horeeyay oo Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadlaya oo halka idin fariisanaya. Soomaalidu waxay tiraahdaa ninka dheeriga u dhow ayaa lafta kala baxa. Waxaan filayaa inaad iman doontaan, aad ka qayb gali doontaan, aad ila socon doontaan, wixii dhiba aad qabtaan aad noo sheegan doontaan. Arruurtiina meeshan kama aha jinsiyad labaad ama second class citizen. You are as a citizen as anybody else. I hope you will participate effectively. Thank you so much for coming. Thank you all. Now, I know there are a lot of languages that are spoken in this district, but Spanish is a second language in this country, and it's a great language. So I would love to send a signal tonight, know that I will be their school board member. Primero, quiero decir que este distrito es su distrito y que trabajar para usted y para sus hijos para mí es un gran honor. El distrito es nuestro distrito
y la única manera de asegurar que todos los hijos reciban una educación excelente es que toda la gente participe en el proceso. Me importa cada niño y también me importa muchísimo el éxito académico de cada niño. Yo deseo que todos trabajemos juntos. Y los doy las gracias por su apoyo. And thank you so much. Thank you for coming. My final would be a language that we have to speak. And a lot of new Americans come, and it has been a lot of discussion that some of us do not want to learn that language. It's a myth. English is the language of the land, and everybody understands that. If you want to get ahead, not only you have to read and write, you have to even think in English. So I have a prepared remark tonight, and I will be very specific. And as also you realized that as I was preparing my speech, I decided not to print any paper. So it's all tonight about iPad, just so you know. So no, all technology. First, I want to thank my wife, Oba. I also want to thank all my children who are here tonight, four of them. Hanat, who is there, my 15-year-old. Harun, my 11-year-old. Habon, whom you've seen. And also my almost a month-old baby, Habi, who is here tonight. Thank you so much for doing everything that you do. Thank you so much. I also want to thank all my campaign team, specifically Dennis Shabiro, for your friendship, for your astute understanding of Minneapolis Public Schools, and just being a great man. Thank you very much, Denny, for everything. And events this Saturday in Arizona, I want to take a moment to thank the people of Minneapolis, the people of Minnesota for public life. In general, life in general do matter most of us in this district. I know there has been heated language and fiery debate about our schools. I have heard and read anger in meetings and on the internet. But deep down, we know we all share the mission of doing the best we can for our children. We should never, ever forget that. It's all about the children. I come here to represent the best interests of all our children, but I do understand that I represent the rising voice of the new Americans. We cannot forget, though, we cannot forget the traditional African-American community who fought to be educated in this country. As you know, they're not going to have representation in this board. Therefore, all of us, we need to do whatever we can to make really sure that people in North Minneapolis, South Minneapolis, who are African-American community and not neglected in this board. Please, let's do that. Minneapolis is a great city for all of us. It's a great city for the new Americans. We, the new Americans, appreciate the opportunities that we have offered here and receive. We have left our homeland, whether we are from Colombia or from Chile or from Somalia, hoping to do well for our families, to build the next generation so that all of the immigrants who came before us the way they did. We are ready to learn, we are willing to work hard, and I hope it's not going to be made excuses. You can only speak one language. We should be able to speak at least three languages, not only one. So I hope that will be another excuse that we cannot educate our children because they speak another language. I hope that is going to end tonight. Just the fact that Alberto and I can speak combined six languages. So that will be tonight. I do appreciate immensely the leadership of previous board members, those who really, really came before us and tried everything that they could for this district. I am grateful for their commitment, their belief that, especially the last board, who believed it deeply that every child in this district can learn and should learn. I hope we on the new board that coming on tonight, we can continue to work on and erase the achievement gap that the previous work worked so hard and make sure that we stay on task. Now, we can do in this several ways.
to make sure that every child in this district gets the best possible education. One way that I know for a fact is going to work is to listen to the parents of this district. And also listen to the community leaders of this district who really care all about the children. If we do listen instead of talk, we will be able to erase the achievement gap of the district. Now, I don't have to tell you this, but you know it's going to be a tough time for all of us. Therefore, I would love to be specific tonight and to tell you what I will be doing. Now we're going to go a paper. There are three things that I do care, and I will tell you what they are in the next 4 years. First, our money. I look forward to working with my fellow board members to make our district finances understandable, transparent to all parents, teachers, and students. It's not enough to say that we don't have enough. We should have asked more, but we should know how we're spending the money that we already have in the district. Two, our English language learners. I want to learn as much as I can about the program and make sure that what we offer is well thought out and is the best that this nation can offer. I'm looking forward to working with Jana and her group, and thank you so much for all the opportunities and education that you all already gave me. I am serious about the ELL language, and you will hopefully know when I go up there and sit. And finally, finally, our initiatives. I look forward to following up and understanding what they really are. I understand we have over 168 initiatives, so I need to understand what they are. And especially I will focus on last year's curriculum audit and removing the clutter from our district's curriculum and instruction. It was my honor to campaign, but that's over. Now we have to govern, and thank you so much. السلام عليكم ورحمة ليبان محاتشك ما أنت أد بفرحات أسر رئيسة ولبا مركي علي ماذي أخيارتي دقيدي مقال هذا دمان وذا جوغان آذي آد ليبان آذي آد وحانو شيقة يا مانتا ومالين عصب وواع عصب وحان فلي دمانتين إن أنكو ذا قيب قلنو وحبرش هذا يهرو مركة حرورته إيو إن أنكو قلنو داد إسهيسته oo horo socod leh kuligeena horo socono liban adam wadan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم ما بعد marka hore libanaad baad u mahadsan tahay adiga iyo telefishankaad oo gaaminayso waxa kale oo aad u mahadsan dadka Soomaalida soo qiimeeyay xafladan Hussein uu kaga mid noqday board school ka Minneapolis ka soo qayb galay iyo inta kale ee timidba mas'uuliyadaasi oo loo qaaday bini aadanka oo loo qaaday Mareykanka dadka Soomaaliyeed loo qaaday aad iyo aad baan u hambalyeynaa Xuseen waan u ducaynaynaa adiguna aad baad u mahadsantahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu billahi tawfiiq salaamu calaykum marka hore waxaan halka uga mahadnaqayaa My TV liban barnaamijka ka soo qayb gashay oo dhaarintii Minneapolis School Board-ki anagu qaasatan hadaan nahay Soomaalida Mareykanka aad ayaan aad ugu faraxsanahay in Xuseen Samatar maanta loo dhaariyay inuu ka mid noqdo school board-ki waa arrin aad iyo aad community ugu farax gelisay Xuseen si fiican ayuu u hadlay ma taqaanaa waxyaabaha ay carruurta iskuulada ay face gareynayso waxyaabaha uu ka qaban doono marka aad baan anaga Soomaalida maanta hadaan nahay halkan oo Minneapolis waxa farxad noogu ah inuu ninkii Soomaali ugu horeeyay school board ku noqdo marka waxaan leenahay shil hooshii si fiican u qabo ummada Soomaalida ayaa u taagan tahay iyo dhammaan districtiga marka hawl wanaagsan ayaan u rajaynaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh amaan raxiim farax weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladan Soomaali may aad baa u mahadsan tihiin maanta kale waa maalin muhiim ah waa maalintii ugu horeysay aan dooranay qof ka mid ah board member-rada ugu sarreeya gobolkan siiba magaalada Minneapolis school board
ninkii ugu horeeyay aanu dooranay Xuseen Samatar aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan isku xidhnaano si aan council members u doorano ama state council members u doorano ama xitaa senators oo federal u doorano insha Allah haddaynu isku xidhnaano guusha guulka way maan gaarinaa billahi tawfiq raxmaan raxiim waa aniga oo ah maxamed xasan maxamuud Somali American Parent Association ama ururka Soomaaliyeed ee waalidiinta Soomaaliyeed waxa sharaf weyn iyo inaan caawa la kulmo habeen aad iyo aad taariikhda gelaya oo ah ma taqaanaa habeen aan dooranay board member Soomaaliya afka ku hadla oo Soomaali ka mid ah oo innaga inaga mid ah markii ilaahay ummada la hadlay wuxuu yidhi rasuulun minkum marka maanta waxaa nasiib noo ah inaan helay qof aan diray oo annaga naga mid ah oo danaheena wax ka qabanaya waxaan saad leeyahay taa keliya ma aha waalidiinta iyaga labtooda wixii laga rabay iyo barashadii la rabay inay wax bartaan iyo inay mataqaanaa noo yimaadaan oo aanu barro wixii ay caruurtooda ku barbaarin lahaayeen ee ku hoggaamin lahaayeen taana inay ilaawaan looma baahna farxaddanun ha ku daayaan ku fadhiinay idinkuna wax barta gacanna qabta imaada markaad wax mataqaanaa dhibaato qabta wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu horta waxa weeye waa maalin runtii aad u qaaliya waa maalin aan aad u sugeynay waa maalin irido badan inoo furmeen waxaan aad iyo aad maalinta ugu hambalyeynaynaa Xuseen Samatar hawshaa noo qabtay ku guulaystay meeshaa noo fadhiistay iridaa noo furay aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa marka ilaahay garabkiisa ha galo inakuna waxa weeyaan miyaynaan garabkiisa ka bixin aan barbar taagnaano si aan mar walba ula socodsiino wixii loo baahan yahay iyo wixii kaleba siyaasan muxuu haya run ahaantii jecelanaya waxa kaloo halka ku soo dhaweynayaa nin aad iyo aad u qaaliya inaan aad iyo aad u qaaliya oo runtii dugsiga muxuu haya Washburn High School ka noqday number 1-ka nin qiimo badan ku soo kordhiyay ah magac badan ku soo kordhiyay muxuu hayay ummada Soomaaliyeed iyo community-ga Soomaaliyeed ee maana yaabla stegan marka ayinkaana waxa weeyaan waa Cabdirazaaq Cabdiraxiis Farax waa isagaan u dhiibaya markaan ku biiraya السلام عليكم ورحمة الله وحن زائد وقفر حسنا ما أنت حفلة دان وحيلك كله وريق عيي حسين سماتر وهم بلينا يا وحن لايا هاي إن شاء الله إلهي كله قرب قرب ونقو قفكي محيهد سومالي ذا وحوتر إن شاء الله أنا قايا ماشي نوم تليسا إن أرضي ذا سومالي ذا وحوقة واتد ماشي وحكا قبسان كران سكولي ذا وحكا نقون كران هدو إلهي ذا مركب وحن كارجين إن شاء الله إن أرضي ذا سومالي ذا سيدا أو قرب خبان لهد برنامج faa'iido leh ugu soo siyaadin lahayd sidii maxayad ay u noqon lahaayeen dad nolosha wadankaani wax barashadiisa faamo inaan qotid insha Allah wa maasantiin xafladda aad iyo aad u qurux badnayd speech aan caadi ahayn buu Xuseen Samatar jeediyay anagana aad iyo aad buu noo matalay waxaan aad iyo aad uga helay saddexda language uu ku hadlay oo isbaanishka ingiriiska soomaaliga ah qof walba oo meesha yimidno aad iyo aad u farxay run hadii la sheegana aad iyo aad ayaanu u dareenay inaan part of Milyaabars Public School nahay anaga waxa waa run hadii la sheego baaritigayaga aad iyo aad barsebishkayga uma badnayn laakiin hadda waxaan rajaynaynaa Xuseen Samatar aaligiis oo board member yahay oo mar walba nala soo kicinayo inaannu more participation sameynayno aanu more involved ku noqono school issues-ka hadii ilaahay idmo wallahi horta farxad ay noo tahay inaan caaw ka soo qayb galno maxaa la yiraa xafladdan qaaliga ah xafladu waa farbadan yihiin laakiin caaw waxay noo tahay guul ay gaartay Somali community markii la yiraahdo dhinaca waxbarashada amaba qofka maanta muxuu ahaayo noo fariisanaya waxaan ku kalsoonahay in uu mataqaanaa xubin firfircoon ka noqon doono boardka uu ku jiro marka runtii farxad ay noo tahay caawana waa ka soo qayb galnay shaqadiisana ilaahay ha ku garab galo keligiis ma shaqayn karo community-ga wada jirta iyagoo keensada maxaa la yiraahdaa waxyaabaha u baahan yihiin in ilmahooda laga kaalmeeyo ayay maxaa la yiraahdaa halkaan u fududeen runtii marka waa mahadsantahay Soomaali maay
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كم في الأخير تشرفت لين رابطة هذه جهة كذا وهذا سومالي ماي تي في نتورك سومالي ماي تي في أو كاستوديو هنا ماي با مرتين كهبة قدوميها أوركا سومالي peace and progressive أو هذا قرن إنسان بريهن قبل كان مينيسوتا and وليبا community الجالية ده قبل كان مينيسوتا أو كتحي and awards يوليبا تي في شقار كود أيان ربعين عن كسر دويو فاضل الشيخ محمد ayaan rabaa inaan ku soo dhiibo markii hore ee Mr. Fadil ku soo dhiibo Somali Mike TV waan faasanta halkeliya en runtiis Fadil dad badan ayaa ma aragtay en ku daawanaya saan filayo en Somali Mike TV runtii ururkan mar badan ay arkeen walowba Soomaalida habeen ma aragtay habeenada kamid ahayd aad ugu sameeyseen xaflad lagu qabtay en hotel la yiraahdo Industrial Boulevard Kuyal en Ramada een hotelkaas oo maaragtay aad ugu qaybinayseen awards ee jaaliyada Soomaaliyeed waxa ay qabteen iyo waliba TV-yasha qaar koodna aad siiseen een inooga waran een intaan u gudbin barnaamijkeena wax qabadka een ururkiina goor ma la aasaasay ee waxa santay leeyahay markii horeysa fagaan martiqaad kaga martiqaaday xafladan een TV-ga My TV ururku waxa la aasaasay bishii July 2020-kii ee 2016-kii een muhiimadda loo aatan waxa ay ahayd creator in aan dhalinyarada Soomaali u sameeyno hay'ad ay isku iman karaan oo markaas ay awood ay leeyihiin ay isku meel dhigi karaan si umadooda wax ugu qabtaan maanta bay hoosan waa gartay in marka in ujeedada aad u aasaasteen ururkani waa maxay fadlo ujeedadaas waxay ahayd in Soomaaliya la mideeyo mar labaad ee ujeedada loo aasaasay dan soo koob mustaqbalka jiilka dambe in mustaqbal fiican diyaariyo marka labada xumeys waxay ahayd diyaarinta loo diyaarinayo mustaqbalka jiilka dambe mustaqbal fiican ay ku noolaan karaan iyo Soomaaliya mar in Soomaalinimada ka rugu soo celiyo okay hubnihiina een gudiga ama een ururkiina intuu in ka kooban yahay marka een sida aan u dhisanay qaab hadda u dhisanay kala kaleeto state kasta wuxuu leeyahay shan xubnood ee gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen iyo secretary treasury adu shan state oo kunta local laakiin waxa la leeyahay chairman oo ururka dhanka shaqo wada haysta chairman ka ka soo wanaagsan waxa ahayd in case oo farsamada oo haya group aanu jira group koobka oo haya isku day inay la xiriiraan white house ka kala tusaalahan si waxay soo wargelinayaan chairman ka before intaysan ka hadlin wax ka baxsan gobolkooda ama magaaladooda marka chairman ka wuxuu leeyahay meesha walidi korriya meelidi kama horeen soo seen la waraaqada ururkana ka socda aysan hal xafiis oo wada dhicin waxaan leeyahay chairperson oo war qol kasta marka talaabo ka baxan gobolkooda ama magaalada ay qaadayaan ay la hadlaan waagad laakin sidaan wada socono urur fara badan ayaa dalka Soomaaliya hore u soo maray faa'iido saadaad la socotida en marka maxay kaga duwan tahay ururkan Soomaaliya peace and progress walowba pita markii la fiiriyo ay tahay in nabad uu keeni karo en dalka Soomaaliya haatan dalka Soomaaliyana wuxuu u baahan yahay nabad in maaragtay jiil maaragtay keenan waliba en 20 sano ayuu soo jiitamayay maaragtay dagaalkii socday marka muxuu kaga duwan yahay ururada kale ay soo hore loo sameeyay iyo kiina haatan socda very good waa gur kooban waxa ka duwan tahay shan xaalo en xaaladda koowaad waxaan nahay urur oo diyaar u ah inay qof kasto oo raba inuu Soomaali wax u qabto inay la hadlaan arinta koowaad waxaan nahay urur oo diyaar u ah in ay halka focus ka saaraan in sir Soomaalida ay ka hadlayaan markasta urur Soomaali ka hadlayaan dhibaatooyinka jirta halka talabaad waxaan nahay urur oo diyaar u ah wixii tagay dhibaato ah inay asa taariikh looga hadlo inaan looga hadlin wax loo argoosi ee ta kale wax weeyaan waxaan nahay urur oo islaax sabtuma soo qofku hadii uu qofana naga mid assignment loo dhiibo waa lagu xisaabtamayaa xisaabtankaas oo ah mid oo xushmad iyo ku dheehan adasamta waxaan nahay dad xubnahooda ku doorta khibrada iyo aqoonta iyo kartida uu leeyahay in ku doornin mashabka ka yimid iyo beesheba hoos tagaayo gobolkeba ka yimid kuma doorano soo shanta xalanka ka duwan Soomaalida waa gartay en laakiin en dibaato fara badan ayaa ka jirta Soomaaliya saan horeba u sheegay in marka ururkiina muxuu ogaaday ama muxuu sada dareemay dibka meesho ka jira Soomaaliya very good waa su'aal fiican waxaan raadinay ururkanka aasaasaynay dibaatada inay haysato in 20 sano leeshay la maxay tahay waa gartay waxaan u kala qaaday bulshada dad aqoon yahay dad iska bulsho caadi ah dadka bulshada caadiga marka weydiisay 100kiiba lambar aad badan waxay ku leeyeen oo qabiil baa isku kaayeen dilay laakiin marka si weydiisay arrintu waa soo xidhmay soo tiraahay xawaar meeqa qof ku nool Soomaal qabiilka Soomaal geeli kara hargeysa sidoo kale aan aqoonyahana marka weydiisay tiraa dhibaato inay haysato maxay tahay wax ku leeyahay jahli waa marka tiraa jahli okay jahli wuxuu kala baxaa laba marka qoom kala dhaho aqoon oo ilmu dhigood la dhaho iyo aqoon oo practical oo qofku wax bartay
iyo aqoon qofku way aragnimo uu ku helay marka fiirso kasoo qaad Ethiopia Kenya darsanala aqoontu way aragnimada marka fiirso kuma baan kana aqoontu practical marka fiirso way naga yarbadeey wax yar aqoontu marka fiirso ilmo dhagoodka inaga ka badan way dadka inta buu muslim waxa maqli jiray waxa laba dilo laba dhaac wax si maqli jiray isku dayo marka tirahay lambarka marka isku day aqoonta inaga ka aqoon badan turada dadka aan darsanahay way inay shee waxa ku leeyahay oo anaga marka wax naga raadinaya wax aan oo xal naga laga helo isku dayo waxaan raadinay baaritaan oo psychologically ummadana Soomaali waxay ka doonta caalamka leeyahay waxa soo gaanay customer service marka imaato in ummadaha kala ka duwana waxa soo gaanay respect xushmad marka imaato in ummadaha kala ka duwana waxa soo gaanay appreciation marka imaato isku mahadceliyo in ummadaha kala ka duwana waxa soo gaanay isla xisaabta marka ay dhacdo in ummadaha kala ka duwana waxa soo gaanay meel dhex meel isku mid marka ay noqdaan ka duwana intaas oo dhamaa abuu marka yes weydiin waxa waa barnaamijyada mid aan xal kuma heshaan marka idinku hadaa tihiin ururka Somali Peace and Progressive walaw ba aad raadiseen resource badan aad raadiseen marka halkii waxaan filayaa marka inaad u Sound, free us now, free us now, save us.
Oh,